xafiiska maayirka magaalada Borama ayaa maanta lagu qabtay kulan saddex goysood oo laga gaarinsanayay bilowga dhismaha waddada isku xidha jaamacadda Camuudiya garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama oo maraysa bartamaha magaalada Borama guddidan saddex goysoodka oo ka kooban guddida wadooyinka Borama iyo jaamacadda Camuudiya dawladda hoose dhismaha waddaduna waxay ka qayb qaadanaysaa mashaariicda USAID-ka cabirkeeduna uu ka kooban yahay 9 kiilomitir waxaanay noqonaysaa laba haad oo baabuurta marto dhexdoodana laga dhisayo geedo aad u qurux badan waxa kulankaasi ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Xasan Daheeye Axmed waxaana uu cadeeyay in guddidoodu ay diyaar u yihiin kaalinta ay ka qaadanayaan hirgelinta waddada kulli waddadaasi horta sidii imka waxa weeyaan ugu muhiimsan waxa weeyaan muuqaal sidoo noqon lahaa isna muuqaalkeedu noqon lahaa in la isla meel dhigo waayo waxaan doonaynaa meelaha bartanka magaalada in laba haad noqoto dhexdana flower loogu beero intii qaadan karaysa maarata labada haad si looga dhigo laba haad oo siira weydaarta xamud barxad la guuleed ayaa waxa uu sheegay inay haboon tahay in marba haad la sameeyo aan lagu wareegin waddada loo maro jaamacadda Camuud marba haad la sameeyo hadda kan waa fasa burro oo annaga ma hoobiyo shaqadina ku soconaysa takar waqti leer bannu mayorka magaalada Borama Cabdiraxmaan Shide Bile oo ka hadlayay kulankaasi ayaa digniin u diray dadka bartamaha waddada degan waxaan wargelinaynaa ilaa jaamacadda Camuud ilaa airportka wixii u dhaxeeya inay alaabta ka gurtaan sidaynu la wada socono waddada jaamacadda waddada airportka berigii hore waanu cabirnay waxay ahayd 30 ta jaamacadduna waa 30ka ciddii ku soo xadgudubtay yaani hadhow noodanin maxay ahaydaan ay waal maxay ahaydaan waxba la iga burburiyay waxba la iga markala waxa uu maayir ku cadeeyay in waddadu ay noqonayso mid ballaaran mar uu la hadlayay shirkadaha isgaarsiinta leedhka iyo biyaha inta ka horeysa 7 bisha maayirku waxa uu shaac ka qaaday in 10 bisha la bilaabi doono waddada isku xidha jaamacadda Camuud iyo airport-ka magaalada Borama kala waxa lagu isiinayaa biitooyada xarkaha leedhka maxay ahaydaan qasabadaha biyaha iyaguna waddada meelaha cagaftu inta drainage ay ka sameynayso fujinayso iyagana waxaan wargelinaynaa laga bilaabo ilaa 5-7 bisha guddidan saddex geesoodka ma aha markii ugu horeysay ee wax ka qabashada wadooyinka ay dood ka yeeshaan oo ay marar hore kulamada noocan oo kale ay yeeshaan hodan caafi TV-ga qaranka magaalada Borama